xiisadda soomaaliya iyo itoobiya ayaa gaartay halkii ugu sarreysay kadib markii soomaaliya ay ceerisay safiirkii itoobiya ee muqdisho isla markaan ay albaabadai isugu laabtay qunsuliida itoobiya ay ku lahayd magaalooyinka hargeysa iyo garawe waxaana ay dabcan soomaaliya ay sidoo kale ay u yeeratay safiirkeedii ku sugnaa magaalada adisaabee xarunta waddanka itoobiya arrintan ayaa waxa ay dabcan salkay ku haysaa khilaafka soo kala dhexgalay labada wadan waa soomaaliya eyo itoobiya kadib markii itoobiya kowdii bishii janaari ee sanadkan laba kun afariyo labaatankii ay heshiis is afgarad ahey la gashay somalilan kaas oo markaasi dabcan itoobiya uu ogolaanayay inay hesho qeyb ka mid a markaasi biyaha soomaaliya si ay dekad markaasi ugu dhisato hase yeeshee arrintaasi ayaa waxaa si adag markaasi gaashaanka ugu dhuftay dowladda federaalk soomaaliya waxaana ay somalilan ee sheegtay xilligaas inay aqoonsiga ka hereysay itoobiya xiisada labada waddan oo si weyn looga dareemay gobolka islamarkaanay si weyn ay kaga hadleen dowladaha quwadahale iyo sidoo kaleeto kuwa gobolka iyo ururada ayaa hadda waxay u muuqataa markaasi inay dabcan ay gaartay dhinaca fanka muranka badda ee soomaaliya iyo itoobiya waxa uu soo garguurtay islamarkaana marxalado kala duwan hadba uu soo maro hadda waxa uu ka dhex bilowday fanka soomaalida iyo sidoo kaleeta itoobiyaanka fanaanka sharma arka cabdi naasir loona garan ogyahay sharma boy wuxuu caan uu ku yahay heesaha kuwa markaasi loo yaqaano raabka kadib go-aankii buntland ee ahaa inay si caadiya u sii wadanayso wada shaqaynteeda itoobiya kadib markii dabcan ay dowladda federaalka soomaaliya ay sheegtay in la xirayo qunsuuryadda itoobiya ay ku leedahay magaalada garowe waxaa barihiisa bulshada ugu daatay taageerayaal badan oo markaasi ku qasbaya inuu ka soo hadlo arrintan weliba uu markaasi soo dhinac istaago maamulka uu ka soo jeeda ee buntland hase yeeshee sharma oo ka soo jawaabaya ayaa wuxuu yidhi reer buntlandow xaaladda dejiya oo isqabuujiya aniga waa idiin sheegay marka ay taagan tahay qadiyadda badda ee itoobiya iyo soomaaliya waa daruuri in aan ka hadlo siyaasadda dhex taallo xasan sheekh iyo reer buntland waa gooni laakiin aniga bannaanka ayaa taaganahay dagaal kale ayaan ku jiraa maskaxdiinna wax ka dhaadhiciya oo fahma hadda waxaan ku jiraa dagaal qaran markii aan dagaal qaran aan ku jiro madaxweynaha markaas talada haya waa inaan geeyo derajo sare oo aan ku faano taasna waa waajibi saaran marka siyaasadda buntland iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ka dhexaysa aniga dhexdhexaad ayaa ka ahay ayuu yidhi sharma booy oo dabcan qaar ka mida taageeriyaashiisu ay ka dalbadeen inuu ka hadlo arrinta hadda u dhexaysa buntland iyo dowladda federaalka isla markaanay ka dalbadeen inuu barbar istaago buntland oo ah halka uu ka soo jeedo waxa uu sheegay inuu yahay fanaan soomaaliyeed marka laga hadlaya arrinta baddana aysanba muhiim ahayn in dadku ay gorgortanay ka galaan maadaama waxaa lagu soo duulay ay yihiin badda soomaaliya sharma boy waxa uu horey u soo qaaday hees halkudhiggeedu u yahay lafta nagaha noo dhiibin isagoo kala jeeday dal kale ayaan gacanta naloo gelin waxaana uu sheegay in haatan uu markaasi soo qaaday qaybtii labaad ee heestaasi heestan ayaa bilowgii wax uu soo qaaday kadib markii uu dhacay hornaantii sanadkan heshiiskiiis afgaradka ah ee dhex maray itoobiya iyo somalilan fanaan kale oo reer itoobiyaa uo la yidhaahdo shakirkir oo isna ka soo jawaabaya heesta sharma boy ee lafta naga ayaa isaguna heestaasi waxuu ku difaacay dalkiisa iyo sidoo kaleeto damacay itoobiya ninkan lagu magacaabo shakirkir ayaa heesta markaasi la sheegay in dalkiisa uu ku difaacay isagoo sharma boy si toosa markaasi ugu jawaabay dhanka kale fanaanka reer muqdisho ee dayax dalnuurshe ayaa baajiyey bandhig faneyd uu ku qaban lahaa magaalada hargeysa maalmaha ciidda dayax ar ayaa horay bartiisa facebooka waxauu ku qoray baddeennu iima ahaa iyadoo qoraalkaasi uu hadalhayn badan uu dhaliyey labada dhinacba ugu dambayn baraha bulshada waxaa mar kale ka dhacay dagaal qabuu uu dhex maray dhallinta reer muqdisho iyo reer hargeysa taasuu sababtay in dayax dalnuurshe oo uu bandhig faneed kale markaasi uu ka dhajisa magaalada muqdisho isla markaana uu baajiyo bandhig faneedkii horay u cilaamiyey ee hargeysa wax raalligelina kama bixin doono inaan baajiyey showgii somaalilan hase yeeshee xushmad ayaan u hayaa dad i jecel anna aan jecel ahay waa ay joogaan laakiin sababtaan u diiday inaan raalligelintaa bixiyo ayaa waxay tahay inaan qadiyadda soomaaliyeed markaasi dhexdhexaada ka noqon karin maadaama ay awooyaashay u soo dagaalameen dhulkan ayuu yidhi fanaanka dayax dalnuurshe oo markaasi dabcan ka hadlayey baaqashada ku timid showgiiuu ku qaban lahaa magaalada hargeysa isla markaana dadkuay u sababeeyeen hadal uu horay ugu soo qoray bartiisa si facebooka kaas uu ahaa markaasi inaysan iib ahayn baddeenna muranka baddee udhexeeya soomaaliya iyo etoobiya ayaa muddo bila a soo jiitamayey iyadoo ugu dambeyn uu ku sii faafay qaybaha kale ee bulshada iyo fankaba laakiinse fanaaniinta soomaalilan weliso ma aysan dhex gelin muranka badda ee hadda markaasi u muuqda inuu ka tallaabay xadkii siyaasadda isla markaanuu u gudbay dhinaca fanaaniinta iyo sidoo kaleeto fanka fanaaniinta itoobiya iyo soomaaliya